مناسبتنا أي كوكال إنجمينا يين دفعة دي سقالات يكا أفلاحدة دوكسيغا هوسا دي حسر إي وابري إي مقالة دا مقدشو أي على وقب تاي ماانتا مقالة دا عاسمات دا إي مقدشو وحاناكا سوق إبقالي مسوليين كلمة تليسي جامعة دا دالكا دالدها وحبرشادا والدين مرتي شرف iya madax kale oo lagu casuumay munaasabada intii munaasabada ay socotay ayay ardada qaybta ka dugsiga hoose dhexe sare ee Waaberi waxay ku soo bandhigeen waxyaabo kala duwan nimcooyinka barwaaqo nuruur iyo cilmi u wadkeena dhamaan Waaberi Primary and Secondary School ayaa kuula diyaar ah ilaahay idinkii waa iskuulkii iskuulada I think u wadkeena aqaaqiyeeda halka ay ka helayaan Waaberi Primary and Secondary School maamul wanaagsan معلمين أقون صاحبة قوتك ونحرس أنفعي أقون يا إذا أيها لكم نسي وابري برمر عن سكندري معلمين تي أولا قرب قواتي أو مر ورب قربه لجوي هي مامولها شكون في وابري أو أن آد يا دوه مهد إلنا دادال كدر أولا أولا صمري وحن كلا أمهد إلنا يا دادك حفلة دال أواولي مدام وشخوين فربضنا أكو مخنا Teachers is wanted to know psychology. I mean, this if the teacher is psychologist, he's able to transmit the lessons to the students. Is all you know. مسؤولين متلايسي قار كاميدا جامعة ده كويا لما قال ده عاصمات ده مقديشو معلمين وحكاد ده دوسيغا هوسا ده حسرة وابري والدين يا مسؤولين كلا او مداشا كهلي عيا وحا اي تلمامين اني سكول كوابري وكاميدي هاي سكولات كاوتا يدا واناكسن اي مقال ده عاصمات ده مقديشو مركي لو في ريو وقتي وقت كاوي لكن وحبران باز اذين بلابان وقفكم اكو ساكن رياي wuxuu awoodi karaa runtii inuu wax sii baro sidii uu sheegay masuulkii hore marka waxaan idin ku boorinayaa ardayay heer fiican ay joogtaan nasiib aan leedihiin daadiino kala dad jira oo haddana maanta diyaar u ah inay jaamacad aadaan wax dadku ay wada heli kareen runtii ma aha waxaan u maleynayaa wiilashii iga qalin jibiyay waa dhaqaatiir waa jaamciyiin waana la wada yaqaan dugsiga waa bar dugsiga kaga xararay oo biyo maahan dugsiga colaad kaga tagay maahan dugsiga abaar kaga xararay maahan dhalinta soomaaliyeed oo jahliga ku jirtay waa dugsiga soo barbaariyay oo ka soo bixiyay dhibaatada iyo rafaadka ay ku jireen maamulka ku xigeenka dugsiga hoose dhexe sare ee Waaberi ustaad Khalif Maxamed Xuseen ayaa tilmaamay inuu qayb ka yahay iskuulka Waaberi iskuulaadkii ugu horreeyay ee laga aasaasay magaalada caasimadda ee Muqdisho kadib markii meesha ay ka baxday xukuumadii uu hoggaaminayay Jaale Maxamed Siyaad Barre isla markaana ay ka qalinjibiyeen dufcada kala duwan ardayda maanta aan xafladooda joogno dufcadii sagaalad awalan salaamu calaykum raxmatullaahi wa barakaatuh iskuul Waaberi waxa la aasaasay 1992 iskuulka muddo ayuu shaqeynayay inkastoo uu ku shaqeynayay markii hore dugsi hoose dhex waxa uu dugsi sare u bilaabay iskuulka 2008-2009 oo aan maanta marayno dufcadiisii sagaalad oo ka qeyb jibisay 120 dhowr arday maamulaha dugsiga hoose dhexe sare ee Waaberi ustaad Farax Ibrahim Abdullahi oo dhankiisa madasha ka hadlay ayaa u hambalyeeyay ardadii ka qalinjibisay dugsiga hoose dhexe sare ee Waaberi waxana uu tilmaamay inay ka go'an tahay maamulka iyo macallimiinta iskuulka soo saarida arday tayo leh waxaan markii ugu horeeyay iyo markii labaad iyo markii saddexaad ugu hambalyeeynaa ardayda dugsiga Waaberi ee maanta ka qalin jibinayso ama ka qalin balandareyso dugsiga Waaberi waxbarashada bilaabay leedahay dhamaar ma laha ilaa aad ka dhaqowdo ama aad ka dhimato wax uma baranaysaa marka wiilashii gadaa waxaan ku dardaarmaa inaan waxbarashadii halkaas lagu keysin oo heer jaamacadeed la bilaabo ilaa qof walba intuu gaarsiin karo waxaan rabaa iskuulka inaan mar walba ku xirnaataan
سکول کان جرتان کین بلشل درا او جبت اینی کان درا این فوجر وایو هر پی ایج دی درگر حلو سکول کان سر دکسو با وابر حدو بابا کو مگا اگو هرا مرکو حرم را سکول کان او اکیقن جبسین او تر انتان لیگ بقل باتن استگال قردی وعلو سوما این ارضی از سکول کسو حرتان ugu dambeyntii mas'uuliyiintii kala matalay sayidalladaha waxbarashada jaamacadaha ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho waalidiinta iyo marti sharafta iyo maamulka iskuulka ayaa si wada jira waxay ugu qayb qaateen shahaadooyin lagu doonsiinayay 129 arday oo ka qalin jibisay iskuulka Waaberi.